Mumbai Mafia awood iyo macaani siyaasadeed. Mumbai waa magaalo ay dunidu ku taqaan riyooyin, lacag iyo filmaan, laakiin gadaasheeda waxaa ku qarsoon awood kale, mid madow aan shaashadaha dadka laga tusin. Sanadihii 1970-meeyadii, saboolnimada, shaqo la'aanta iyo cadaalad darradu waxay dhashay kooxo is abaabulay. Dembiga wuxuu noqday waddo nolol halkii uu ka ahaan lahaa dembi. Markii siyaasiyiintu ay arkeen awoodda gaangiska, waxaa bilaabatay is-afgarad qarsoon. Dembigii iyo siyaasaddiina waxay noqdeen laba garab oo isla siman. Magacyo badan ayaa lagu xasuustaa taariikhda madow ee Mumbai, sida Daawud Ibrahim, ninka lagu tilmaamo hogaamiyaha ugu caansan ee isku dhex maray ganacsiga, siyaasadda iyo cabsigelinta dadka. Maanta Mumbai waa magaalo horumartay, balse hadalka maafiyada weli waa qayb ka mid ah sheekada. Qaar waxay yiraahdaan waa la baabi'iyey, qaar kalena waxay ku doodaan in ay si kale u nool yihiin, yacni sharci darro.